السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وديال ميلك استود جوكتان واحد كسر دواتان ورك عربسي النيوز قد بدأ ورك يحل جنات كدا وندون تان وحا كمدا رئيس الوزراء هادلك إثيوبيا بي أحمد أعدي دم عيسى دكذاها بربراء يسيلة دولة السعودية العربية ولا شيء إن أي كبحدها مها كسي حشيسكي أي لقالي سيد كإسرائيل دا وديال كواس وقار كم دا قد بدأ ودو كرون وركين كوا يكوا قلوفا فاسن واحد كدا وندون تان وركين وفتسان رئيس الوزراء إثيوبيا دكتور بي أحمد أيا سعلي دم عيسى إن دلكي سهلة دكات كتالة بدا قاس أو سيقاره أو استعماله رئيس الوزراء وخطبة سعوتشان يافرطان دقيقة وشيدية بارلمان كدلكي سايا الشيغي إن عانا سورة قلا حينين إثيوبيا ودد كيدو بقول إيا كنتن مليان نقون أيا سندد كلابا كوني صدنكا وهادا بدلاعان وحاو الشيغي إن دولدها الشينها إمارات كايا تركي واي مالك شدين دكادها تبوتي بربرا إيا مقدشو سيدا دراد إن عانا يترين وحي إثيوبيا وديدي إينا سيدا سوكلا ياشو wuxuu soo jeediyay tusaaleyaal uu ku sheegay in si arintaasi u suura gashay dalalka dekedaha leh u soo bandhigayaan inay saami ku yeeshaan biyo xireenka Itoobiya shirkadaha diyaaradaha Itoobiya iyo shirkadaha isgaarsiinta ee dalkaasi hadii aynaan kareysan karin oo aynaan maal gashan karin sida aad ogtihiin Shiinuhu waxa uu maal gashaday Jabuuti Imaaraadku waxa uu maal gashaday Berbera Turkiguna hadda waxa uu maal gashanaya Muqdisho hadii Turkigu yimid Imaaraadku yimid innaga maxaa inaga khaldan waa inaynu maal gashanaa si aynu u wada noolaano ayuu yiri raisul wasaaraha Itoobiya waxaanu intaas ku daray ma jiro wadan ay ku nool yihiin 120 milyan oo qof oo aan bad lahayn ma jiro wadan adduunka ku yaala oo sidaas ah iyadoo la saadaalinayo in dadka Itoobiya ay noqon doonaan 120 milyan marka la gaaro 2030 waxaan ku noocsaday in ka hadalka arinta badda cas aysan ahayn arin lagu raaxaysto waa arin ku saabsan jiritaanka Itoobiya ayuu hadalkiisa si raaciyay raisul wasaaraha Itoobiya waxa uu soo bandhigay waxyaabaha uu doonayo in dalalka badalihi ugu bedeli karaan dekad gaar waa biyo xireenka koowaad ee Afrika waa la dhameystirayaa aynu maal gashano casab seyla iyo adalus waayo mushkilada badan kuma qabno kala doorashada meelahaasi boqolkiiba soddon boqolkiiba labaatan saamiga gaar ma nidhaahnaa kaliya nagu siiya annaguna waxaanu leenahay naga qaata ayuu yiri waxaanu intaasi sii raaciyo oo uu toos ula hadlay dowladaha dariska laah ee badale hadii aadan rabin inaad qaadato saamiga biyo xireenka gaad Ethiopia Airlines waa lambarka koowaad ee Afrika waa diyaarad weyn qaado 120 130 annaga dekad nasiya hadii aad tiraahdo ma rabno airlines Ethiopian Telecom waa isgaarsiinta weyn oo Afrika ku leh macmiil dhan 70 milyan qayb ka qaado ayuu yiri raisul wasaaraha Ethiopia waxaanu intaas ku daray suuragal ma aha in aynu ka hadli weyno badda cas waayo sida biyaha saafiga ahi adigu ku xuseeyaan ayay anagana noo xuseeyaan ayuu sheegay Abay Ahmed oo fariintan toos ugu diray dawladaha dariska laah Ethiopia ee badale ma aha markii koowaad ee raisul wasaaraha Ethiopia si cad uga hadla damin ciisa ah in dalkiisu helay dekad u gaar ah walow aanu dalkiisu lahayn ba Ethiopia ayaa hore u tababartay ciidan ay ku sheegtay kuwa badda boqortooyada dalka Saudi Arabia ayaa hakisay wada hadallada ku saabsan in ay xiriir toos ah la yeelato Israel ila wareediyo ayaa sabtida maanta u sheegay wakaaladda wararka ee AFP xilli uu socdo dagaalka u dhaxeeya Israa'iil iyo kooxaha Falastiiniinta ee Hamas. Saudi Arabia ayaa go'aansatay in ay hakiso dooda la xiriirta suuragalnimada in xiriir caadi ah laga dhigo, waxayna ku wargelisay saraakiisha Mareykanka ay AFP u sheegtay qof la socday wadahadalada. Warkan ayaa soo baxay iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken uu sabtida maanta la kulmay dhigiisa Saudiga. Taasi oo ah booqashadii ugu dambeysay oo ku marayo lix dal oo gobolka ah boqortooyada Saudiga oo ah halka ay ku yaalaan goobaha ugu barakeysan Islaamka ayaan weligeed aqoonsanin Israa'il kumana jirtay heshiiskii Abraham ee uu 2020kii Mareykanka dhexdhexaadiyay kaasi oo dalalka khaliijka ay jaarka yihiin ee Bahrain iyo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Marooko ay xiriir rasmi ah la sameysteen Israa'il maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa bilihii la soo dhaafay si weyn ugu dadaalayay inuu Saudiga uu qaado talaabadaasi oo kale
رياض أيا سو بندقت الشروطها يكون بدلني سو إن حدود توصل لي إلى إسرائيل وحنا كمده إن واشنطن عايز يصد ضمانة قات أمني هي إن لقى عويه هرم مرينت برنامج كنوكليير كيريتك ورئيس وسيا فوس نيوز بشي هري دخل سجها السعودية أمير محمد بن سلمان أيا يري معلوم والبوان كسي دوانينا حشيس إن كستو سيدو كالكوات كيستين أرنت فلسطين أي آد مهي مغتاهي رياض وحا آن أباهن هاي إن أرنت سيحة لنو وحا آن ربنا إن آن فضودين نروش داد كرية فلسطين أيو كوي وريسي كيساسي حشيس كان نحمر إسرائيل يسعودي أي خبرات وارك يميد آن سهلنين حتى كور دقال كان نحقر حي إسرائيل يا حماس جمعيه الشري أي سعودي عربي عن باريسي كحنت فلسطينيين تيقاسا إيا ويرادة شعبك عن دفاع هايسن وانا بيان كقرنا لقد يقعد كيدا إسرائيل لقود اللي عينا يو إيكاسو بحا سعودي لقتان إيا مركي ودقالك كقرحي وسيرك عرماء الدبادة السعودية أمير فيصل بن فرحان أيا سلمده خساره رايد ككدب كولان ومانت اللي يشيحو غيا عرماء الدبادة أمريكان كأنتونيو بلينكن وحاويري وحالد مرغاله وحالد آد وهذا وحادنا اكتهين تدك ووهو ريه حالد دان كل دعضي ورايدك تدك رايدك إلا بدر دينعبا آد ايه أسامي سايو يري مدنان تا حد وحالو باهن ياين لچوچيا لباتة ديريقاه ورايدك قادي حالكن وحان وباهن ناين آن هلنو حب آن سيدك دقاه وقبوچنو حالد سيدك دقاه لوغو سعوليا نبادا ugu yaraan joojinta dagaalka kadibna ka shaqeyno wax ka qabashada caqabadaha ka jira xaaladda bini'aadnimo ayuu hadalkiisa si raaciyay Blinken ayaa dhankiisa muujiyay dadaalada lagu sameynayo goob nabdoon oo ku yaala qasa iyo sidoo kale si gargaarka bini'aadnimada uu gaaro dadka u baahan ayuu yiri ma jiro qof naga mid ah oo doonaya in aan aragno dhibaatada soo gaaraysa dadka raidka ah dhinac kasta hadii ay tahay Israa'il iyo hadii ay tahay qasa hadii ay tahay meel kale waxaan ka wada shaqeynay سيدي عن أولى علينا حين أيوري وارين صوتي دشالة إن لوار كوفالة دمير بوتي سيدي جيمس بونو كالي ننشاره أو فردية مدال لغا عرميو أو بلاران بورال غدون تو يادون شاورير كوهرير سيني حي هالبطن أيو ريحيا بالكانيس كوودان أيا ميل نسجيناه لغا وينيا mid kale ayu riixaya oo bariga dhexe ayaaba isla qirxaya waa wax soo jiidasho leh laakiin sidaasi sax dhabax uma aha waxa buunbuuniyo hoggaamiyasha galaangalka iyo saameynta Kremlinka ha ruushku wuxuu xiliil la leeyahay Hamas wuxuuna noqday xulaf dhow oo Iran ah sida laga soo xigtay Mareykanka Moscow iyo Tehran waxay hadda leeyihiin iskaashi difaac oo dhameystiran laakiin taasi macnaheedu ma aha in Moscow ay si toos ah ugu lug leedahay ama si ogeyd weerarkii Hamas ee Israa'il ma aaminsanin in Ruushka uu ku lug lahaa sinaba ayuu yiri safiirka Israa'il u jooga Moscow Alexander Benzavi oo u warramayay wargeyska Komarizan toddobaadkan isagoo intaasi ku dareenay tahay wax macna dara ah in la soo jeediyo in uu jiro xiriir Ruushku la leeyahay kabood da ay geysteen Hamas ee Israa'il ma arag wax cadeynaya kaalmo toos ah oo huba oo Ruushku siinaya Hamas ama ciidamo uu Ruushku u toobaraya Hamas ayay tiri Hannah Note khabiir ku takhasusay arrimaha Ruushka iyo Bariga Dhexe oo fadhigeedu yahay Berlin waa run in Ruushku xiriir dheer la leeyahay Hamas Ruushku waligiis ugama yeerin Hamas urur argagixiso fuud Hamas ah ayaa ku sugan Moscow sanadkii hore iyo sanadkanba laakiin anigu kama qiyaasi karo taasi in ay jirto taageero military oo ballaaran inkastoo aan ognahay in nidaamyada Ruushku sameeyay ay sii mareen marinka qasa markii ay u socdeen Sinai Masar si ay u taageeraan Iran Ruushku wuxuu isku dayayaa inuu ballaariyo awoodiisa bariga dhexe inuu soo dabaale ka noqdo bariga dhexe isagoo isku diyaarinaya inuu dhexdhexaadiye ka noqdo bariga dhexe doorka ayuu ciyaarayay koor inta uuna ku biirin dadaalada lagu dhameynayo colaadda gobolka Ruushka qayb ayuu ka qaadan doonaa xalinta isku dhaca ayuu ilaafayeenka madaxweyne Putin Dmitry Peskov waxaanu sii wadaynaa xiriirka aan la leenahay dhinacyada isaya booqasho uu ku tagay Moscow toddobaadkan ra'iisul wasaaraha Iraq ayaa ugu baaqay madaxweyne Putin inuu ku dhawaaqo oo hindisa xabad joojin dhabax oo ka dhaqan gasha gobolka Ruushka oo nabad soo dabaala way adag tahay inay iibsanto Ruushku wuxuu duulaan baaxad leh ku qaaday dalka dariska la yeeyay Ukraine kaasoo socday muddo ku dhow 20 bilood dagaalkaasi ayaa sababay dhimasho iyo burbur baaxad leh oo ka yaabiya caalamka Moscow waxay muddo dheer daneeyay bariga dhexe iyadoo midowga Soofiyeeti uu qaatay mowqif taageersan Carabta maadaama Israa'il ay xiriir dawlad sameeyneysay Mareykanka burburkii Soofiyeedka kadib xiriirka Ruushka iyo Israa'il waa u fiicnaaday
waxaana qayb ahaan sabab u ahaa qulqulka in ka badan 1 milyan oo Yuhuud ah oo ku qulqulaya Israa'iil oo ka yimid jamhuuriyaddii hore ee Soofiyeedka. Laakiin dhowaanahan ayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu aad ugu soo dhowaaday cadowga Israa'iil, gaar ahaan Iran, taasoo gelisay xiriirka Ruushka iyo Israa'iil shaki weyn. Tan iyo weerarkii Hamas ee Israa'iil, madaxweyne Putin wuxuu soo jeedinayaa fariimo uu ku sheegayay in colaadda Bariga Dhexe ay tahay fashilka siyaasadda Mareykanka ee gobolka. Marka laga soo tago faa'iidooyinka uu Ruushku ku qabo qalalaasaha socda ee Bariga Dhexe, waxaa jira khataro xasilooni darrada sida taxadarka leh looga shaqeeyo waa wax saacidaya Ruushka. Sidaasi waxa aaminsan Hannah Nod. Haddii dhibaatadan ay dadka ka jeediso arrinka Ukraine, iyadoo halistaasi ayba hadda jirto marka loo eego muhiimadda ay siyaasadda gudaha ee Mareykanku siinayo dagaalka Israa'iil, Ruushku wuu ka faa'iidaysanayaa. Laakiin Ruushku kama faa'iidayo dagaal xuduudaha u kala haadaya gobolka oo ay ku jirto Iran oo hub iyo taakulo maaliyadeed siisa Hamas. Dawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay xilatabinteena wareentan warkan warkaya kulmi doona waxaan kaga tagaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ma ka mid tahay xoolo dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqo leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Horowgaad, warshadda Bordery Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, Horowgaad, Bordery Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarsa.